إلهي هم نحرس سبحانه وتعالى. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. حق ماله إن داخل أقول حق ماله إن داخل بني حق ماله إلا الأمر إن الله ترى له دعاء أي حق لا داعي. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. وهذا إبراهيم عليه السلام ويعقوب. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. وحق وي والدك سلاسي ود ذاليان أما حقا سيليه marka waa hooyo waa inan waa carruurtaadii inaad ka fakartid weeyaan xaggee ku dambayn doonaan ma islaam mase kufriga ku dambayn doonaan maxay mudan doonaan bacda mawtik markaad dhimato ka dambow maxay mudan doonaan waa maxallu su'aal. sidaasuu dardaarmay ibraahim. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. وهذا إبراهيم عليه السلام سوى عرورته وشكرنا يا إلهي سي سواء كان بنينا أو بناتا. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. دعاء مركع عرورته وأمدوا رجين يا والد كويان. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. وحق ويان. وهذا يعقوب أيضا وقال يا أسفا على يوسف وبيضت عيناه من الحزن فهو كظيم. مرك
iyo shallayto iyo indha caddaan indhihii ku caddaadeen ilmihiisii oo waayey faldata ka badi yaa baniya laa tadkhuluu min baabin waaxidin waadkhuluu min abwaabin mutafariqa wamaa ugnii cankum min allahi min shay in alxukmu ila lilah calayhi tawakkaltu wacalayhi falyatawakkal ilmutawakkiluun iyagoo waaweyn oo xaasas lahu la dardaarmaya u leeya isku meel ha ka gelinina cadowgoodan arkina isku meel ha ka gelinina magaalada waa dad waaweyn oo mas-uul noqon kara laakiin isaga agtiisa weli waa carruur weyn isaga agtiisa weli waxay u baahan yihiin taladiisa isaga agtiisa weli waxay u baahan yihin inuu hantaaqda ka ilaaliyo ayay u baahan yihiin qaala inamaa ashkuu bathii waxusnii ila allah waaclamu min allahi maa laa taclamuun ilaahay wuu ku imtixaanay nebiyullaahi ibraahim carruurtiisii xubbigeedii kolka waa sheegtay inuu gowraco inankiisii inuu gowraco ismaaciil markuu orodkii gaaray micigiisii wuxuu ugu jawaabay baarinimo darteed oo aabihii u baarinimo falayo ifcal maa tu'mar yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa allahu min alsaabiriin yaa allah ilaahay baa u qiray inuu ahaa balaa mubiin ah balaa ina hada lahuwa albalaa'u almubiin wafadaynaahu bidibxin cadiim ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga carruurta bixiya oo dadka siiya ama wiil ha bixiyo ama gabar ha bixiyo lilaahi mulku samaawaati waalard yakhluqu maa yashaa yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau dukuura aw yuzawijhum dukraanan wainaatha wayajcalu man yashaau caqiima cidina mulki uma laha inay la timaado ilaa cidaan gabar keensan karin walaa cid baan wiil keensan karin ilaahay hiba uu siiye weyne subxaanahu wa tacaala ilaahayna looga shukriyo siduu ibraahim uga shukriyey alxamdu lilahi aladii wahaba lii cala alkibari ismaaciila waisxaaq ina rabbii la samiicu ducaa isagoo ka rajaynaya inay u duceeyaan oy diintaan qaadaan oo u dhaxlo sidii nebiyullaahi zakariya uu ilaahay u baryay subxaanahu wa tacala inuu walad saalixa siiyo marka walad saalixuu kama yimaado ilaa zawja saalixa moogi marka ilaahay buu u baqay diintii ilaahay buu u baqay waliyan yarithunii wayarihu min aali yacquuba wajcalhu rabbi radiya yaa zakariya inaa nubashiruka bigulaamin ismu yaxya lam najcal lahu min qablu samiya diintii buu u baqay inay jiridgooda u baqay ilaahay buu weydiistay subxaanahu wa tacaala khalaf khayr la weydiistay ilaahay waa ugu manno sheegtay subxaanahu wa tacaala dhaqanka lagu dhaqmayo ee hooyada gabadhii iyo hooyadii ilaahay baa subxaanahu wa tacaala xaqoodii og xaqu zawja qofku zawjada inuu xaqeeda ilaaliyo intaan ka gudbin gabadha rasuulka calayhi salaatu wasalaam siduu u ajiibi jiray balkeeri oo ugu baarnimo fali jiray gabdhii u dhalay faatima radia allahu canha wa ardaaha ayuu dama cali inuu la guursado binta abi jahl ka horraysay rasuulka u dacwootay yaa abati dadku waxay u malaynay inaadan gabdhahaaga u qiiroonin abi jahl gabadhiisii baa layla guursanay rasuulku asagoo caraysan buu istaago u yidhi wallaahi inaan la kulminin binta rasuulillahi wa binta caduwillaah fataraka caliyun can dalik وهذه فاطمة أيضا تأتي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم markii uu dhibay guriga shaqadiisii inay weydiisato khaadim rasuulka kaasay ka soo noqotay guriga rasuulka iyadan helin rasuulka isagoo dheelmanayo ku soo dheelmaday gurigeedii oo yidhi shala waa timid maxaa doonaysa iyagoo hurdadoodii ku jiro lixaafkoodii ku jira ou rasuulku soo dhex galay caliya ayada soo dhex galay hurdadii dhexdeedii
maxaa doonaysay ayuu yidhi faatima